aniga ma maqlaysaan walaalayaal. Marka laan idinku soo noqday shirkii Villa Soomaaliya dimul qushaash uu ballaartay, aad u ballaartay, waa la isku dhagan yahay. Weliba waxaa hadda ku soo biiray dad aad u fara badan. Sheekada way kulushahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad gacan bay taagantay. Hadda aan kula hadlayo, intaasaan idiin sheegayaa uguna soo noqday. Shirka waa la ballaariyey. Saacadda Geeska Afrika idinkaa ii sheegay hadda live-ka aan ku jiro intay tahay, villada way karkaraysaa. Caawa, waa la xallin waayey. Ilaa hadda Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isu farabaxsanayaan. Way isu farabaxsanayaan, waa la xallin la'yahay. Maadaama la xallin la'yahay, wasiiradii haddaay ku soo biiray iyo ma arkayse tiimkii haddaay fadhiyey ma noqon oo keli ah. Markay la xallin waayey, waxaa loo soo diray ma arkayse life way. Waxaan hadda kuu sheegayo waxaa macnihi loo yeeray gamaamuurtii kale ee qaybta Damujadiid, wixii xamarka joogay oo dhan inta soo gaari kadha waa macnihi soo galaa la yidhi. Way soo buuxsameen. Hadda sheekadu way kulushahay. Hadda saxay taagan tahay. Xasan iyo ninka la yiraahdo Mahad Salaad gacan bay ka maraysaa. Ninkan hadagu iyo wariyaha anima macnihi anoo cayr oo habargidira ma aniga idajin kartaa adoo abgaal xun ah, sheekada meeshaasay maraysaa. I tell you truth. Xasan Sheekhna wuxuu u arkaa la taliyaal wax maqan male. Xasan Sheekh inta la taliyaal uu leeyahay caawa filladay fadhiyaan wixii dalka jooga, magaalada Muqdisho jooga, wax ka maqan shirka Damujadiid haba yaraatee male. Saacadda hadda waxaa weeye 12:47 daqiiqo Soomaaliya. Soomaan hadday fadhiyaan bahasha hadda la ballaariyey. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay aniga xukuumaddaydii Mahad Salaad ninka fashiliyey number 1 isaga waay. Fashilka macnihii dal iyo dibadu igaga socdaa, laakiin Mahad Salaad ciidamadii ugu diray, dadkii ugu diray, sawir xun baa ka yaalla. Waa kan ma arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuurna daraad madaxweynaha isagoo matalaayo meesha laga qaaday, oo macnihii ummadda la rabay in laga weeciyo qof kale oo macnihii ummadda aysan ka shakin in loo dhiibaal rabay. Laakiin si kastoo ahaato bahasha way adkaatay. Mahad Salaad waa inuu dagaawo yiri ninkan islama shaqayn karno Xasan Sheekh Maxamuud, ma isla shaqayn karno. Soomaaliya diiday macnihii dowladdaydu waxa dhiiqeeyey oo hadhahadhaada ka dhiga waa isaga, waa inuu dagaa. Iyo ma adiga aniga idajin kara wariyaha? Marka Xasan Sheekh Maxamuud yakaa lagu haystaa mawjada, adiga ma aniga idajin kartaa? Adoo Cali Gaaf oo cayr abgaala, anoo cayr oo habargidira, wariyaha macnaha iga leedahay meesha aad ku jirtidba macnihii annagaa taabsanay 1991 aad macnihii gurigaaga ciyaarta meeshaasay maraysaa. Marka Allaha fududeeyo, Allaha saqiro. Maamul goboleedyadana waxa weeye berri iyo wixii ka dambeeya xukuumadda federaalka Soomaaliyeed xuduudaheenna ma imaan karto ayay dhihi doonaan sida qorshooda uu yahay haddaan wax isbedelin. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Maylanna Marka iyo Baraawe iyo Afgooye saldhigyada ugu waaweyn maalmaha soo socda sida qorshaysan baa la dhigayaa. Bahashu hadha way dhabaqday aan ku dhahay. Shirka hadda waa la fadhiyaa. Hadda madaxtooyada qofkii jooga way idaawan karaa aniga. Kolley mobeelay haystaan, qaar baa ifiirsanaya hadda. Waxa aan sheegayo xaqiiqo waay. Damujadiid waxba ma maqna. Arrintii waa la xallin waayey, gogosha waa la ballaariyey. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad waa la xallin la'yahay. Faarax Cabduqaadir aan rajaynayaa wasiirka waxbarashada ayaa dhexgalay maanta oo dhan macnihii arrinta isagaa u kala dabqaadayay. Waa la xallin waayey. Abshir Bukhaariyaa galay, waa la xallin waayey. Mahad Salaad uu soo istaagay, uu soo baxay. Xasan Sheekh amar wuxuu ku dhibay inuusan bixi karin, qasabaa lagu soo celiyey. Fadhi wuu diiday Mahad Salaad, isagoo taagan ayuu macnihii aflagaado ku samaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Uu caynayaa, furkuu tuurtay, bahasha way kulushahay. Nimaayo warkaan idin siinayna waa rasiin aqiro inaan macnihii bariiskeena naar ku gadanaa, macnihii inaan waqtiga aan gelino uma baahnin. Laakiin kolley iyo kolley warkaan idiin sheegayno waxa weeye dadka fadhiyaabana daawanaya biidnillahi baari, ama rumaysta ama rumaysanina, hadday fadhiyaan SYL
in shirka lagu qabtana waa laga kala shakiyay, saan ku sheegay. Xasan daqiiqadii ugu dambeeyay uu yiri maya saaxiib, meeshaan la yimaado, qaraxyada magaalada buuxa, madaxtooyadaaba ii soo gelisay, seen s waa il kugu aaminaa, hadhowdii annagoo fadhina ma rabta inaana baabiisid. Sheekada meeshaasay maraysaa. Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan. Way adkaatay, waxay ku dhammaatana waa arki doonaa. Annaga SMC waa dhex fadhina. Waxna annaga ma qaban karaan, fayrus kastay soo fureen. Way idin salaamaynaa. Waxay taagan tahay marka hada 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 hadaadii saxda ahayd, haddaa laxanka saari kartaan Firdowsa.